Guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa maanta kala diray shaqaalaha diiwaangelinta oo maalinta bari ah ka bilaabmi doonta gobolka Togdheer iyo degmooyinka Caynaba iyo Garaadaga waxana diiwaangelintani bilaabmaysa ka warbixiyay Maxamuud Daahir Jaamac oo ka mid ah xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka isagoona bulshada kula dardaarmay inay is diiwaangeliyaan cidii aan nasiibka u yeelan inay hore isu diiwaangeliyaan waxa halka ka ambabaxaya dhammaan goobihii diiwaangelinta gobolka Togdheer iyo degmada Caynabo waxaan u sheegaynaa bulshooyinka ku nool gobolka Togdheer iyo degmada Caynabo guud ahaanba inay is diiwaangeliyaan inay soo dhaweeyaan shaqaalaha iyo ciidamada iyo dhammaan u heelanayaasha shaqada diiwaangelinta labada kun iyo labaatanka waxaan aad u dhiirigelinaynaa dadku in qof kasta ku dadaalo inuu isdiiwaangeliyo si uu u guto xuquuqdiisii muwaadinnimo waxaan ka rajaynaynaa gobolka Togdheer oo ka kooban saddex degmood degmada Burco degmada Oodweyne degmada Buuhoodle iyo degmada Caynabo oo ka tirsan gobolka Sool dhammaantood bulshada ku nool inay arrinkaa u diyaar garoobaan inay shaqaalaha ka shaqaynaya iyo ciidamadaba si fiican u soo dhaweeyaan in qof kasta waajibkii uu lahaa uu guto in nabadgelyada la ilaaliyo in waa la tartamayaa cid kasta berito waxaa la oranayaa meel hebla sidaasay ahay maanta yaan lagaa helin maanta yaan soo dhaweynta iyo ka qayb qaadashada qorshaha diiwaangelintu yuu kaa lumin cod baa lagu tartamayaa degaan kasta waxaa la ogaanayaa tiradiisa qof kasta waxaan ka rajaynaynaa inay isdiiwaangeliyaan waxaan uga digeynaa dadkii hore isu diiwaangeliyey lama diiwaangelinay saddex qolo un baa la diiwaangelinayaa dadkii qaangaaray dadkii aan xilliga aanay u suurtoobin iyo dadkii duplicate-ka noqday oo mar iyo wixii laba joor iyo wixii ka badan ku celceliyey intaasaa isdiiwaangelinaya iminka waxaanu heegan u nahay inaanu ilaalino ammaanka iyo nabadgelyada ilaa iminkana wax dhibaata oo ammaanka wax u yeela ku ah ma jiro waxaan fariin u dirayaa dhammaan xubnaha ciidanka booliiska dhammaantoodba iyo ciidanka qaranka ka howlgali doona goobaha diiwaangelintu ay ka socoto inay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada inay ilaaliyaan ummadooda oo si fiican u soo dhaweeyaan inay ku xisaabtamaan amba ay ilaaliyaan sharciga iyo nidaamka u yaalla diiwaangelinta amba sidaa nidaamka ay u sheegeen mas-uuliyiinta hoggaaminaysa ee ka socda Komishanka Qaranka oo aad ugu mahadcelinayo sida wanaagsan ay u daadihinayaan amba ay mas-uuliyadda isaga xil saareen ayaan la Cabdullaahi Jaamac warbaahinta caalamiga SBC magaalada Burco anigu se waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaha maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir